الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد ما أنتم أي تاريخ وتهي رمضان سديد إلى تنكيدي كنا فربقل صدر يصدح أو كباجان تاريخ الميلادية شن يطمن في بشي سديدات لح يطمن في بشي سديدات لبض كل يلا بيو طمنك ليش أنا شغلنا وعرقاوة مقالة عرقاوة عاصمة الدول في السناق وحنو هالكن بدون سنين أرضيدي gargarnaysa farxada kala qayb qaataan runtii mujtamacooda waxaan hadda guddoonsiinay sida ay ka muuqata kamarada dhar runtii aan garanaysa carruurta ka farxinayno runtii ma rabo inaan dheereeyo waxaan uga baxayaa kuma dooran doona Sheekh Jamaal Xaaji Axmed fadlan ku soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي halkan aan joogno sida Saacid aan ku sheegay waxa weeyaan waa goob kamid ah maxay ahayd magaalada Xeergaamo hawsha aan isugu nimid waxay ahayd arrinta ay taamta aan gacanta ku haynin maadaama ciidkii uu soo dhow yahay insha Allah dadka dambi aan ku guddoonsiinayna halka kan markii ay ku dhiigi lahaayeen oo isugu jira isku joog iyo cimaamad taasoo runtii ay tahay halkan xaflad waxaan ugu qabanay dadkii hawsha maxay ahayd degmada ka waday ee samafalka maxay ahayd deesanay ay taanta maxay ahayd gacanta ku hayay ee hawshooda u qumay in ay arkaan amalkooda iyo wixii ay qabtaan ay halkan maxay ahayd ay ka arkaan ayaan insha Allah maanta aan halkan kamarada ugu soo duubnay noo guddoonsiinay maxay ahayd dharkii ay ku dhiigi lahaayeen ina halka ka daawadaan dadkii maxay ahayd lacagta bixinaya Ilaahay uu darto yaatida bixinayay ya hawsha ay soo Ilaahay jira xisanaadka ka siiyo iyagana waan u duceynaynaa dadka halkan maxay ahayd jooga hadda inamada wax weeyaan 18 iyo 7 hablood ayaa wax weeyaan hal joog ku ah inta kale wax weeyaan maxay ahayd maqani wax weeyaan qaar hadda soo haleeli waayay waqtiga oo iska kooban iyo qaar maxay ahayd magaalada ka maqan hadda inaan oo kale ayaa maxay ahayd maqan isaguna insha Allah bacda iyo wada Ilaahay ka furo ashhada maqraan marka waxaan idin soo jeedinaynaa dadka samafalayaasha ee wanaaga jecel ee daawanaya maxay ahayd runtii sharafta iyo qiimaha ka muuqata dadkan maxay ahayd halka kan taagan oo runtii dad maxay ahayd dhamaantood adoona in maxay ahayd hawsha cidii wax ku darsan kartaa ay ku darsato oo wixii la qaban karo maxay ahayd loo qabto waayo waxa weeyaan maxay ahayd sida rasuulku sheegay sallallahu alayhi wasallam qofkii maxay ahayd ay taamta gacan qabtaa waxa weeyaan ajar fara badan ayuu Ilaahay agtiisa u ka helayaa amrigiisa Ilaahay u barakeynaya dad adduunyo barakoobaya adduunyo aakhiraba qof wanaagsan ayuu noqonayaa marka dadka u qumay iyo dadkii kale hawsha ka qayb qaadan karaba insha Allah ta'ala waxaan ka codsanaynaa hawsha wixii ay ku darsan karaan in Ilaahay dartii ugu darsadaan inta ayaan ku soo gabagabeynaa billahi tawfiiq haddana waxa weeyaan ciyaalka ayaynu ka duubaynaa insha Allah ta'ala aynu xafladii aynu ka duubaynaa kamaradii intaas aan soo baahnaa waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa anagu joogna aqoomihii halkan waxbarashadooda iyo daryeelkooda iyo intaba loo kafaalo qaatay marka waxaan u mahadcelinaynaa dadka kafaalo qaatay aqoomaha
oo si kastaba ha noqotay hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay quudin iyo hadday tahay mataqaanaa arag dhar marka waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka agoomaha kafaalo qaatay in ilaahay mataqaanaa ugu naxariisto oo daryeelka ay u fidiyeen dadka agoomaha ay kafaalo qaateen annaguna marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa arrintaa marka waxaan leenahay sidaas iyo mataqaanaa ay sii wadi karaan hortooda ilaahay ugu تعالى يا مقدس المادة أنا أتكلم عن علينا وين قاطي أبون ودين تودا وحبر شو ده الله سبحانه وتعالى قبل هذا فرح لنا قبل جزاك الله خير علينا الحمد لله أنك الله سبحانه وتعالى وحنا خبر إن الله هنا قال سبحانه سبحانه كذا يوم معنا أي سبحانه ونقدر هذا شيء فالله وبرنا إنا إله وحنا وبرنا ميزان حسنات كله walaalayaal waxaan u mahadcelinaynaa aqoomaha yaryar waxbarashadoodii iyo ma garanaysaa waxtarkoodii dadka qaabilay in ilaahay ugu naxariisto baan ku ducaynaynaa ilaahayna u baryaynaa in ilaahay ugu naxariisto oo ilaahay dee fadli badan ka siiyo oo aanu ilaahay u baryaynaa uguna mahadcelinaynaa السلام عليكم ميوريا يا